xubno ka tirsan gudiyadii uu magacaabay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdillaahi oo ku dhawaaqay inay iska casilina gudigii loo magacaabay Cabdirasaaq Maxamed Cabdillaahi iyo Aadna Faarax Ibrahim ayaa muuqaalay soo duubeen waxay ku sheeciyeen inay iska casilina xubinnimada labada gudi ee gudoomiye Cabdi Xaashi uu magacaabay. Sidoo kale qoraal uu soo dhigay Facebook waxaa isna isku casilay Qaalid Ibrahim Ahmed oo ka mid ahaa dadkii shalay lagu magacaabay warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha aqalka sare. Xubnahan ayaa is-casiladooda ku sheegay in shaqada loo magacaabay aan lagala tashan. Cabdirasaaq Maxamed Cabdillaahi Tukaale, waxaan cadeynayaa oo halkan ka cadeynayaa anigoo laygu soo daray guddida komishanka doorashooyinka oo magacaabay Cabdi Xaashin, arrinkaasi inuu ku dhacay si khalada aniga laygalama tashan. Cabdi Xaashin oo ah gudoomiyaha ima soo weydiin arrinkaasi galamana tashanin. Arrinkaas magacayga waxaa loogu isticmaalay si khalada, waxaa loo adeegsaday si qaldan, kamana mid ahayn waxa weye laygalamana tashan. Sidaa awgeed asxaabtayda iyo dhammaan ummadda Soomaalida waxaan u cadeynayaa arrinka inaanan ka mid ahayn. Aad iyo aad hala iga raali ahdo arrintaa kuma jirto. Bismillah, anu magacaygu yahay Aadan Faarax Ibraahim, waxaan halkan ka cadeynayaa warqad maanta soo baxday oo Cabdi Xaash Cabdillaahi soo saaray gudoomiye aqalka sare oo la leeyahay waxaad ku jirtaa guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, taasna aanan wax alla wax shaqo aan kuleh aanay jirin, aanan waxba warka haynin ogeyn unbaa waxaan cadeynayaa oon Soomaalida oo dhan u cadeynayaa, xaafadaha cidda aan ka soo jeedana u cadeynayaa, hadday xildhibaano yihiin iyo haddii mas-uuliyiin kale yihiin iyo haddii dad kale caadiga yihiinba, inaan waxaa beri ka ahay shaqana aana kulahayn. Bannaankan aan ka taagnay sankolka horeba uga taagnaa. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdillaahi ayaa gudiyadan soo magacaabay kadib markii uu ka soo horjeestay gudigii ra'iisul wasaaraha Roble uu magacaabay arrimaha doorashooyinka kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Liban Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.